سياسي عبد القادر علي اوسي او كاميدا سياسيين في الصومالي لان انت بدنا كهلا حالات كستو ودن كمريو ايا وحا اوبا قدري شعب كي حسبية دا قرن كي الصومالي لان او مال مهي قدن بيي سحافة لسو فريسنا يي قبيالات قاوان واسيدا وهذا الكوردي جي اسوغو ارمها سي ارمك لكهلا يا ايا وحا وشاقاي ان رنتي ادان كهر ريو waxay Soomaalidu kuma mahadanin baa wax laga hayaa markan tala meel dhigaba soo tiirabi meel ma si taal in nikala jiray oo kristan ahaa oo la jaar ahaa masaajid dadana wuxuu doonay inuu eedankii buu dhibsaday wuxuu u yeeray muadinkii wuxuu ku warniyo eedanka iga daa u diiday wuxuu ku hadaan hadaba iga deeyeen eedanka ka salaada subax uu iga daa lacagtaana qaado ninku wuu iska tagay muadinka salaadii subax ayuu ku dhuftay hadana eedankii dabeetana wuxuu yiri wallahi nin weyn aan mus waayo wuxuun buu ogyahay buu yiri waxa uu la aamus waayay ayuu ogyahay horta waxa naga hadlinaya wuxuun baan ognahay waxa ognahay waxa kamida fakar iyo qiiro wax qabad oo runtii nashidaya oo ah inaannu aragno mar uu wadankan iyo dalka iyo dadkayagan oo ah gaaray horumarka iyo barwaaqada aan doonayno oo khayrkood la talaabsaday inaannu aragno ayaa kamida waxa kamida waxyaabaha nashidaya waxyaabihii dhagahayagu ay ugu necbaayeen oo aanu arkayno way ka mid yihiin qabyaalad maxay ahaatay cadaalad darro maxay tahay musuqmaasuq oo waxyaabaha dhagahaygu maqlaan ku ugu necbiyeen wax lagana aamusi kara maaha runtii waana waxaan doonaa insha allahu tacaala in la dabar gooyo oo aanu dabar goyno haddii ilaaha awoodda leh noo fududeeyo waxaan u sheegaynaa ummaddu isku aragti maaha isku garashana maaha bini aadanka caqligiisa waa shantaa farood oo kale sidaa yacni u kala dhaadheer yihiin ayay bini aadamkana aan isku garasho ahayn oo garashadoodu ay u kala duwan tahay marka waxaan leeyahay dadka haddii waxaan aanu raadinayno ama aanu doonayno ilaahay gacantiisa ku jirto hadday makhluuq gacantiisa ku jirto ama bini aadan ay ku jirto yacni habeen kumay jirteen habeen kuwa fara badan iyo waa 12 saacadood hal yacni hal sakin maskaxdayda kuma jirteen horta laakiin ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaan rajiim yudabiru lamra min asamaa ila lardi arlada samadun baa laga yani arladan aynu joogno wixii ka dhacaya samada laga soo maamulaa wa fi samaa'i rizqukum wamaa tucaduun horta taha lagu baraaruga baan leeyahay waxaana leeyahay dadku waxaan ay doonayaan hadday asxaabta qaranka tahayba qabyaaladan ha joojiyaan waa ha ku barnaamijyadooda iyo waxqabadkooda ha ku ololeeyaan laakiin shaarkan ay ka saarayaan iyo qabiilooyinkan ay isu soo ururinayaan ay ku ololeynayaan ha joojiyaan baan leeyahay shacabweynahana waxaan leeyahay idinka laftiinu joojiya qabyaaladana shaarka ka saaraysaan inta hudheelada isku soo urursataan oo intaan haddaan reer hebelnahay xibsi baasaan ku biirnay laydinma diida cidaa taageeraysan laydinma diidana laakiin si xarage iyo milga ku jirto iyo si wanaagsan yacnii huwiya baan leeyahay shaarka waxa ka saarna qabyaalada ka daaya oo waxaa tiraahda haddaanu gobol heblaayonahay iyo haddaanu degmo heblaayonahay iyo haddaanu xaafad heblaayonahay saasaan ku biirnay dhaha haddii laakiin aynu qabyaaladan lagu sii socdo oo dhowr iyo sagaashankiiba inoogu dambaysay maantana halka inala marayso waynu arkaynaa oodahay jabisay waxaan leeyahay haddii aan maanta laga hortegin oo la joojin qabyaalada lagu ololeynayo dhibkeeda iyo caanaheeda waa dhammi doontaa waana arki doontaa baan leeyahay asxaabtana waxaan leeyahay maanta dadkeenu waa dadku waa idin arkayaan maanta haddaa atiin asxaabta waxaan leenahay dadkii maanta waxay leeyihiin ma qaadanayno qasab ku kala dooro ma yeelayna bay leeyihiin oo qofka haddii la yidhaahdo cuntada qasab ku cun dama cuni karaya haddaanu doonayn dadku waxay leeyihiin anagu qasab ku doortay labadan ku kala doortay nimankan ma yeelayno ee waxaan u baahannay musharax madax bannaan insha allahu tacaala waana ka tartamaynaa ilaahay idankii waxaan leeyahay iyagana taasaan leeyahay siyaasigu hadalkiisa sii wada ayaa sidoo kale waxa uu baaqu diray salaadiinta iyo weliba cuqaasha somalilan uu sheegay inay ku milmeen u oolaynta asxaabta qaranka somalilan isagoo farin u diraya salaadiinta iyo cuqaasha somalilan ayaa waxa uu siyaasigu sheegay soo jeedinaya waa duubabka iyo madax dhaqameedka iyo nimanka boqorada ah waxaan leeyahay milgadii iyo sharaftii aad halka ku lahaydeen iyo karaamadii ha iska qaadina oo ka dhex baxa siyaasaddan aa ku dhex milanteen waayo waxaa tihiin marticii iyo masiirka ummaddan haddii khilaaf imaado a u soo noqon lahaayeen ee kala taari lahaa baa tihiin laakiin marka siyaasad ku dhex milataan ee marba xisbi xisbiyada u kala dab qaadaan yaydin aaminaya xilkiisa laydin eg madax aggaa kaga tagteen waxaan leeyahay dub uga noqda xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa